golahu waa golo siyaasadeed waa buuq u taagan abaara kulba dalka jira ilaahay waxaynu ka baryaynaa biidnillaahi alkariim ilaahay ina soo waraabiyo allahuma asqinaa ilaahuna waraabi baynu leenahay qodobka aan raacdi waxa weeyaan dowladdu dabcan guddida abaaruhu itaalkooda way dadaalayaan waxaanu ka codsanaynaa bini aadamku inay biyo gaadhsiiyaan dadka raadan ee ku nool guud ahaan dalka gaar ahaan gobol sanaag qaylo dhaantiisu isna way xoogan tahay maalmihii u dambeeyey aad baa looga soo dayrinayaa deegaano aad iyo aada u badan marka waxaan soo jeedinayaa in arrintaa aada looga siguntado cid walbaana inay ka qayb qaadato dadka muxsiniinta ah ee wanaagga jecel ee hantida haystaa inay dadka raadan u gurmadaan qodob labo waxaan raacinayaa cabdimaalik muuse coldoon waxaa la sugayaa xukunkiisii waxaan usoo jeedinayaa garsooraha gacanta ku haya dabcan wuu ku xojeeyey kitaabka qur-aanku kor u qaaday kelmado adag baa ka soo baxay mudane garsoore arrintiisa war cadaaladda ayaanu kaa filaynaa biidnillaahi alkariim taasaan ku dhaafaya qodobka ugu dambeeyaan raacid wax weeyaan sawir qaadihii sawirka ka qaadayey sboortigii ku ciyaarayay wareegii horyaalkii horyaalada degmada berbera ka dhacayay ninkaasi qudhayda waan arkayey waan tegay meesha waa ku badnaa wuxuu saarnaa bahalahan qoraxdu hayso qoraxda iyo milcida haysay waqti duhura iyo waqti kulul wuxuu inoo sheegay in uu reerkiisii bilaa masaarif kaga yimi markuu noqon lahaana masaarif aan la siin dabcan waynu u damqanaynaa inankaasi waa inaan dadka dhallinyarteena ka mid a waana inaan muwaadiniinta ka mid a xaq buu leeyahay in la hagaajiyo wasaaradda waxaan usoo jeedinayaa warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelintu inay waxaan u ansixinay lacagtii ugu badnayd ee baan miisaaniyadda ugu ansixinay dabcan maadaama oo aanay dee qarash la-aan ahayn waxaan soo jeedinayaa inanka inay hagaajiyaan oo dhiirigeliyaan qof kastoo dadaalo dadkeena ka mid a oo la yimaada wax layidhaha commitment ama ka go'naansho heer sare ah shaqo wanaagkeena waxaa waajib inagu ah inaan dhiirigelino waxaa waajib inagu ah qofka wahsada ah ee aan shaqayn karayn ee shaxaadoonaha ah kaas inaynan u jawaabin ama aynaan u joojin laakiin qofka diyaarka oo inuu shaqeeyo milicda iyo qoraxda iyo dooni inuu lug isagoo lugeyn ee ku shaqeeyo saxaafadda ugu horeyso in la dhiirigeliyo in la garab taagnaado in la hagaajiyo in duruufahooda lala socdo waxaynu ognahay in saxaafadda ay ku nooshahay duruuf adag oo ay dadka dalka kala mid tahay marka inaynu dhiirigelino soo jeedinayaa marka wasiirka agaasimaha guud maxamed yuusuf iyo agaasimaha t v-ga waxaan leeyahay saaxiibayaal isku noqda inanka arrinkiisu qaylo dhaantiisu way soo isa soo taraysaa inanka aan hagaajiya waayo xilli baan su-aal baan ku weydiin lahaa golaha wakiilada maanta waxaa ka dhacay buuq baa ka dhacay buuqa siduu ku bilaabmay la odhan karaya runtii dee golayaasha adduunka buuq waa ka dhaca golahu waa golo siyaasadeed waa buuq u taagan aroor walba dee buuq buu u taagan yahay ama dad kale afkaaro duwan xildhibaano kale afkaaro duwan kale siyaasad duwan baa isugu yimaada marka wax lala yaabi karo ma aha in golaha buuq ka dhaco golahu waa buuq u taagan mar walba buuqa u diyaar qoloh waay dadku waxay qabaan amba ay leeyihiinba maadaama golahan yahay golo dhallinyaraha golihii horena ahaa gore dad waaweyn ay joogeen idinkana dagaalkiina ubatayo buuqiini malaha golihii horaaba dhama idinku mala qabtaan fikirka ma qabno golihii waa gole dadka u dhow xogta golaha waad helaysaan wax walboo ka dhaca waad la socotaan doodaanu dhiibanaynaa la socotaan golihu dadweynuhu u dhow yahay marka maamul wanaagga laga hadlayo ama good governance-ka markasta oo ay isku dhow yihiin institution-ka qaran ee jira iyo bulshadu ay kala warhayaan dowlad wanaag baa jira markasta oo aanad xog ka hayn waxa meesha ka socda tusaale ahaan madaxtooyada jamhuuriyadda soomaaliya haddaad wax ka socda gudaheeda aad xog ka hayn ama aad war ka hayn waxaa ka wanaagsanaan lahayd inaad wax walbo ka dhacaya iyo dhaqdhaqaaqa ka socda shaqada ka socota inuu si joogto ah mar walba wixii sil qaran iyo waa gaar laakiin wixii qaranka loogu adeegayo marka waxaan leeyahay wanaag baa ka socda golaha sharaf baa ka socota waxaa ka socda shaqo fiican baa ka socota waayo ujeedka markaa maxamed abiib xildhibaan maxamed abiib golaha looga saaray maxay ahayd dabcan dee isaga guddoomiyaha u dhexaysay marka aduu buuq dhacay buu ahaa oo kooban oo aan aada u weyneyn waxaan isleeyahay waa la xalinaya insha allah